waanku salaamay saaxiib mar ayuu imaam maalik ka dhex baxay dadka xeer aanu xataa salaadaha jamaca ah iyo jimciyaasha imaan jirin bukaanna aanu booqan jirin aasna aanu raaci jirin markii la weydiiyeyna wax uu ka warceliyey qof kastaaba ma awoodo inuu sheeg sheego cudurdaarkiisa adigunawaadiga wadada imaamkaas weynaahaya ee naftaada ku kaliyeystay cudurdaarada qaarkood saaxiib ma aqbalo cadowguna wuuba kugu biirsanayaa ألا قلب يدو محيك ديد مين مركا قعلتو يدو أي كلفو قاتو وحا أي كتو سيان إن مسافة دا أقو دير إفكو با أي بقف أو مالين هالقف أون إسكو أها ألا بهشي في عني ذا ساحب كتاب قرآن أه مدارج السالكين ابن القيم يو تفسيركي ابن كسير أياد لساحيب تي وحا أد إمن كأخريي سا هذا الكي أي قفك إلهي رمي قلبك سايو هنونيا ألا سما أصوبنا كه قبيل أما كدرك ku kabkab aayadaha rabbiga daldoloolada aad qalbigaaga u geysatay waxa suuro ah in inta aad aayad qur-aan ah aqhrido ay laabta kuu geliso si aannu qof awoodin inuu hab kuu siiyo oo aad ugu tiirsato si aanay baakooridina awoodin inay kuu tukubiso oo ay kuu samarsiiso qaab aanay oraahina awoodeyni inay kuu samarsiiso oo ay niyadda kuugu dhisto qaab aannu hadalna karin inuu niyadda kuugu kaabo qur-aankani waa laabgelin bakoorad samarsiis iyo niyad dhis marar badanna waxa uu baandhees ama balaaster u noqdaa dhaabacyo aanay cidina arki karaynin waxaad akhriya ar kara wa si ka akhriyaysaa buugaas madaarijka haddii uu qalbigaagu la bobogleeyo oo werwer uu saaqo arrinka keliya ee ku xasali karaa waa xuska ilaahay uun allah ibnuulqayim cajiibsanayaa baldey sida uu kuu soo gaarsiinayo dhambaalo dhanka rabbiga ka socda si uu qalbigaaga u qalbiga ga hagaajiyo uuna kugu gacangeliyo qariiradaadii aad rabbigaa ku gaari lahayd haddii aad rabbigaa gaadho وَحْبَكَ كادي بما يان وايها الدون بحي كوكو سيغي وحاد تفسير ابن كسير هذا الكو عمد الله ابن مسعود كسو ورن يو نبي غن ودغلين حليس كور كيسا اه ديرات كيسا اما فضل وحكا بيديستا وجعل عبادة دورون dugitaanka samatabaxa ama farajka markaasaad arrimahaaga oo dhanba ilaahay u talo saaranaysaa aadna sida ay tahay u caabudaysaa adiga oo ka naawilaya samatabax dhow inuu kugu manaysanayo waxaad soo xasuusanaysaa adiga oo akhriyaya tafsiirkaas ibnu kasiir sida ay barbaartii aqalka arqam ku shiri jiray

waxa kaaga filan ooraahdii cumar ibnukhadaab ee ahayd ka dheeroo waxa ku dhibaya qofka aan kaa cafiyin gef kaa dhacay adiga oo in badan fefkiisii u dhaafeeyay ogow inuu gefkaas kula sugayay si uu cudurdaar ugu dhigto oo uu kaaga agab urursado ama tago qofka aad e an u taagtay gacanta ee inuu ku qabto diiday adiga oo weligaaba gacan hagar la-aaneed u fidinayay waxa uu damacsanaa inaad markaan sii dayso si, si uu kaaga hayaamo ku dheeraada canaanashadaada waxa uu maaganaa inuu iska xayuubiyo dembiga u gala ee uu dareemayo adigana uu ku xambaariyo si uu isugu qanciyo inuu yahay qof dulman oo laga gardaran yahay oo uu u tago waxba albaabadooda ha sii gargaraacin hana fanan oo ha uga dhicin darbiga qof aan doonayn inaad soo gaadho waxa bogaadinkuugu filan inaad isku dayday tegitaanka tegitaan ku gud ilowga ilow ku gud iridda lagaa xirayna iridda aad xirato ku gud e hadii aad hadda kadibna aragtaanba annaga ayaa eeda leh haddii aanu mar dambe gacanteeyada idin soo fidiyana nagaba gooya naadiin saiib waanku salaame saxiib waxaad imika la gunuusaysaa gubtahanyo aad naftaada canaananayso sidii inaad tahay askari keligii kasoo haray horintiisii oo aadan kala garanayn inaad ku faraxdo maadaama aad nooshahay iyo inaad murugato ileenqofku inuu waayo gacalayaashiisi waa geeri kale way dhacdaa saaxiib in waayaha adduun ay isbedelaan xataa qofkuuu isaga isla yaabo sida uu isu gadiyey ka hor inta aanay dadka kale la yaabin isaga oo shanta dhabanka ku haayana uu is weydiiyo muxuu ahaa qofkan aan ii ekayni noloshaan adduun way qalafsan tahay saaxiib sida ay si u kadeedayso qofka waxa ay gaarsiisaa heer uu dareemo inuu ku fadhiyo irbad caradeeda maxay kuu taraysaa weynida koonkani haddii ay adiga nafta isugu kaakeento noloshu isaga oo dayaysan ama wareersan ayuu dhaqdhaqaaqaya rak, marka ka uu kadeedmo heer uu kala garan waayo dhanka uu u jeedo iyo dhanka uu ka jeedo caa-isha ayaa nebiga nabadgelyina xadiis korkiisa ahaatee weydiisay bal inay soo martae maalin kaga xumayd maalinkii uxud iyo in kale waxa uu ugu waramay maalinkii ay ku shiideen daa'if waxa uu yidhi waan dhaqaaqay uun aniga oo aan garanayn halka aan u socdo waxa aanna soo miirsaday aniga oo jooga geeska dabacyada tuulo yar magaceed waa nebigii ilaahay qofka sidaas lihi ee ka waran qofka kalena innaga oo dhammaanteenba isaga ka waabsan ama sokayna waxaa jira arrimo aanay maangalnimada iyo garaadku cudurdaar u sameyn karaynin waxaa jirta murugo inaga koodh weyn waxaa jira dareenno aanay buuruhu qaadi karin iyaga oo dhadhaab ka samaysan sidee ayaan u xamili karnaa inaga oo laf iyo lud ama hilib ahi adigana waa adigaa iminka wareersan mana jiro gees dabacooyin oo aad ku miraabto yo saaxiib garabkaaga taagan oo hiil kuu muujiyaa midina waa kuwo keliga sidii aadan nabadgelyin xaliis korkiisa haatee markii dhulka la soo dejiyey iyadoo xaawana ay ka fog tahay allah kelinimo weyna muxuu qof keligii ka dhex qabanayaa meeraha sidaanoo dhan u weyn isagoo kasoo baxay jinnadiisii gacdisadiisiina waayey hoos ayaad isla gurxamaysaa ooyin qaraadh oo aadan abid ooyinna waad la ilmaynaysaa adigoo aan garanayn sababta aad u ooyeyso ma inaad qajilsan tahayba mise waa inay ku xanuujisay noloshan ku gelisay dagaalkan lafo jebiska ahi mise waa qof inaad niyadda ka jebiso ay kaala sahlaneed inaad adigu lafahaaga jebiso oo aad haddana qalbiga ka jebisay haddanawaa adigaas go-aansaday inaad dibudejin u samayso naftaada qalbigaaga dhibaatada qabana aad kabkabto ilaahayna aad niyad dhis dembi dhaaf iyo samir weydiisato ilaahayow samirka noo adkee nabaadiino saaxiib waanku salaamay saaxiib haddii aada i weydiiso sababta uu waqhtiga sidaan oo dhan ugu midabeeyo ee uu isugu gadgadiyo ee aad u moodaba in aanu aaminaad iyo isku halayn lahayn waxaaan ku leeyahay maalmuhu waa askar ka mid ah ciidanka ilaahay saaxiib dadkana uu meerto uga kala gudgudbiyo si uu uunkiisa u tuso in wax sida uu yahay ku waaraya aanu jirin ilaahay mooyaane saaxiib fircoon wuu gabood fali jiray oo waxa uu oran jiray miyaanan anigu lahayn masar aanay aniga i hoos maraynin kadib ilaahay ayaa waayaha soo wareejiyey oo biyihii hoos marayay isaga dusha ka mariyey haddii aad arki lahayd sidii uu jibriil dhoowada afka ugaga awday iyada oo uu arkayo cunugii yaraa ee maalin madaxtooyadiisii ka dhex ooyayay isaga oo doonaya naas uu juqo saaxiib namruud waxa uu oran jiray anigu waxna waan nooleeyaa waxna waan dilaa ilaahay ayaa waayaha soo wareejiyey oo usoo diray kanaeco noloshiisa oo dhanba khariibtay mana aanu xasili jirin ilaa ay madaxiisa kaba ku garaacayaan kuwii shalay isaga u sujuudayay saaxiib nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha aatee maka ayuu habeen mugdi ah ka baxay kadib markii ay qurayshi qabiil walba kasoo kaxaysay halnin si ay hal mar u wada dilaan oo hadhow dhiiggiisa cid loo raaco loo waayo ilaahay ayaa waayaha soo wareejiyey oo nebigiisii maka kusoo celiyey isaga oo furtay dharaar cad saaxiib haddii aad arki lahayd bilaal ibnu rabaax oo bacaadka maka ee raranka kulul ah uu umaya ibnu qalaf duljiifiyey waxa <Sess> aad oran lahayd talow cadaabista noocan ah cadaabima ugu dambaynaysaa kadib aad aragto ilaahay oo waayaha soo wareejiyey labadii kooxoodna beder ay isku muteen bilaalna uu seeftiisii haanka ugu riday umeya waxa aad ogaan lahayd murtida rabaaniga ah ee ku jirta gedgadoonka waayaha saaxiib waayuhu waa kuwa noocaas ah ilaahay uumay ayaana abuurtiisa dhex gedgediyey mar waa bukaan marna waa bidqab maalin waa xoolo buuxa maalinna waa xantiirnimo ama faramadhanaan caydh ah dharaar waa badhaadhe farxadeed dharaar kalena waa balanbal murugeed waa si aan ka awoodda lihina isu qaadan ka taagta darina uu u quusan waa si aannu hantiilaha u tacadiyin faqiirkuna aanu u faquuqmin oo aanu u nayad jabin waxa uu ilaahay ku ganaya dadka leebabka qadarkiisa ee ku dadaal mar kastaba inaad gabooyahaas ama ganahaas la jirto waad badbaadaysaaye nabaadiinu saaxiib waan ad ja wa ku salaamay saaxiib haddii aad i weydiiso sida uu ku yimaado jaceelku waxaan kuleeyahay ma laha hal jid oo uu ku yimaado se markuu u yimaado waa shakil-aan inaad garan doonto mararka qaar ayuu ku yimaadaa aragtida koowaad oo uu kugu noqdaa sidii hilaac bilig yidhi oo kaaga tegay saameyn kaa dhigtay tabcaan aan awoodin inuu waxnaba iska caabiyo waa ka ay ku sheegeen jaceelka aragtida koowaad saaxiib inkastoo aan aaminsanahay jiritaankiisa haddana weli ma aanan soo tijaabinin oo aniga iyo jaceyl qiso kale ayaana dhex taala mararka qaar wuxuu ku yimaadaa jaceylku wada dhaqanka wanaagsan hab dhaqan suugan oo joogto ah iyo muddo dheer oo labada qaato inta jaceylka noocaas ah la isjecel yahayna waxa ka badan inta la isla dhacsan yahay ku darso oo saaxiib ka helitaanka iyo isla dhicitaanku marar badan ayay yimaadaan halka jaceylku uu halmar yimaado ee yaanan labadaasi iskaga kaa khasmin aniga aragtideeda jaceylka ku aadan marka ay noqoto waa nooca jaceylka ah ee ku imaanaya isaga oo saaxiibtinimo ah ee unug unug jirkaaga u degaya adigoo aan dareensanayn saameyntiisuna ay ku dhex jibaaxayso ee aad ku baraarugayso goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo aannu wax ka qabasho lahayn waxaaba uu dhankaas ka shabahaa xanuunada xunxun ee marka shaybaarka lagu ogaadaa ay tahay goor ay boqortooyada jirka iyagu ka talinayaan daawo iyo dabiibna aan waxba lagaga <laughs> dheefaynin waxa ay ku kala tegan yihiin ee aadka muhiimku ahi waa inuu jeceylku yahay xanuun macaan oo aadan doonayninba inaad ka bogsato nabaadiinu saaxiib